waxaan u fadhinaa maanta inaan idin la wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hoggaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaana garab nagu siin doonaa wadamada deriska maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad waxaana si hagar la'aana garab uga helnay dowladaha deriska ah iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.